waxaan ku suganahay waaxda kordamac degmada dayniile ee gobolka banaadir halkan maanta waxa ka dhacay een dil naxdin leh oo loo geystay een laba qof oo shacab aha waxa la sheegay in uu u geystay nin kale oo markaas een goobta een dilku ka geystay ka baxsaday een wararka ayaa waxa ay sheegayaan amaba een maamulka degmada een dayniile ee gobolka banaadir ayaa waxa uu sheegaya in dadka dilka uu ka dhacay ay ahaayeen dad dhaxal wadaag ah isla markaana een maalmihi la soo dhaafay uu jiray een muran een dhinaca een dhaxalka oo ka dhixiyay dadkan een waxa ay isku haysteen waxa ay ahayd baa la leeyahay een dhul markaasi een la tilmaamay murankiisa in muddo ah uu soo jiitamayay gudoomiye kuxigeenka dhinaca amniga degmada dayniile oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in laamaha amniga iyo maamulka degmada dayniile in ay ku daba jiraan ninka dilka geystay oo la sheegay inuu ahaa goofley kaasi oo qayb ka ahaa een dhaxaltooyada een dhulka een la isku qabsaday gudoomiye waxa uu sheegay in 24 saac ee soo socda in shakhsigaasi een lagu rajaynayo yahay in gacanta lagu soo dhigo isla markaana la horgeyn doono cadaaladda sida uu sheegay maanta meeshan waxaa ka dhacday shilaa ka dhacay waxaana lagu dilay laba marxuun allah u naxariisto qabrigooda allah u waasiciyo aad iyo aad aan ku xunnahay waxaan uga tacsiinaynaa bulshada ay ka dhinteen iyo dadka ay ka dhinteen qaraabadiina waa u tagnay waana usoo tacsiinay waxaana oo ahaay arrin ka dhalatay muran dhul oo maalmahanba taagnaa dhulkan aada u jeedaana dhaxal iyo markii dadka dhaxalii wax soo galaan xaalkoodu waa iska adag yahay nin ka tirsanaa oo hub haystay kolley inuu sharciyeysan yahay umalahaa laamaha amniga uu kasoo sharciyeystay marka ninkaasaa wuxuu sameeyey fal argagax leh laba qofood oo shacab uumaha ku dilay waana ku daba jirnaa sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rajeynaynaa inaan gacanta ku soo dhigno 24 saac soo socto waxaan rajeynaynaa inaan soo hor istaajino laamaha amniga iyo cadaaladda marka aadaa u mahadsan tihiin telefishinada shabeelle universal oo bartaan nagu soo booqday hari habeen u taagannahay inaan qof kastoo dembi gala ama ku xadgudba qof muslima bini aadana inaan gacanta ku soo dhigno marka waana in kaaga mahadcelinaynaa soo dhawaada haa muran dhanka dhulka dhaxlaha soo kala dhexgalay sidaas awgeedana ku dhacday in falkan ninkan u geysto waxaa ku jiray dood aa dhex maraysay doodaasaa sababtay in ay ninkan dilo labadaa nin dhaxaltooyadu uu ka mid ahaa marka saas darteeday muran soo jiitamay oo soo socday ayna ahayd dhulka waa isla degmada dayniile waaye oo dhul ka dhexeeyey oo la qaybsaday dhulkaasuu muranka uu salka ku hayay marka dadka inta badan degmada dayniile iyo goofaha iyo aaggaas deganna waxaa ka dhexeeyo dhulo tiro badan oo dhaxla marka saas darteeda uu ninkaas dadka ku dilay waana la yaqaanaa magaciisu waa eheli ahaayeen marka waana la yaqaanaa hodda qof dhuuma kara ma ahan sida ugu dhaqsiyaha badanaan rajeynaynaa inaan gacanta kusoo arkino askari ma ahayn goofley u ahay waxaa ciidan iyo dowladna midna magu usu ku jirin marka saasay ahayd soo dhawaada qori akay ku geystay qorigana inuu usharciyeysanayaan rajeynaynaa waana ku daba jirnaa oo hadda waqti xaadirka aan la hadlaayo ciidana ku daba jiro sida ugu dhaqsiyaha badanaana gacanta ugu soo dhigi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo zakariya axmed muuse tv-ga shabeelle muqdisho ashidanti gaarigan ayaa cimrigaygii ila qaybsaday ciladiisuna way igu soo noqotaa allaylehe aan makaanig wacdo haddii aadba tibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisana waan fahmi waaya firi olyada gaariga ee shalan ku shubay olya maba ku jirtee olyooyinkan hadda socda haddaan annaga makaanig nahay aadan ugu wareerna oo imaratis oil ma isticmaashid miya imaratis oil olya aan ahayn gaarigaagaa ku shubay